هودري حبكه حبكه هودري هنا هودري حاسكه maxaa dhacay جوج بس اسكت maya حبكه dadkan dadka inta dadka inta runta loo sheego waa daayir aniga daayir teesood imu sheegin inuu naag qabo muduu ii sheegi lahaa fiidiyooga markuu ii shidaayo ma daawadeen adkaatay ani gurigiima jecley laakiin dee kasood igumuu dhihin naaga qabaa iyo caruura leeya deeqasood ma xaaska iyo caruurta ingatigaaraa kuu dhacday deeqo kasoo maxmuudka soo deeqna fiican ku haystay deeqasood wadnaha garaacmaya waxa iga haynin maxaas ha qariyo amyara qariri waxba lagama hayo clean baara hana waa mahadsantaha leedaha miya u dir xaaska waxaas maa maqlay yes or no waxaad haysid war hadda inuu qaydaa suura xarada bay cadduuda qalmiyaad bay qasay hadda la joogo u dir xala saas ma dhin samaha xala waxaad haysid xala dabay xala dabay ma taqaanmiya wallahi illa caawa telefoonka ugu jiraya yaa wax la dirin aniga garabkeedaan ahay xala dhan soo waxay soo gala mar mu inta ka hadlo luqo soo gala shaakir ciisana waa ka waa soo gala shaakir ma bishay kastoomad u bedeshay ari waxa u baahan shaakir dairo dairo naam shaakir fiiri bal waxa kugu soo dare la ilaha illa allah sharaf alahi ke wayo great de kelo hay waso de hay waso de ke wayo kasta yey doliga wada lagu diray sida waxaan ka sekinterna wixiis waa ku number 6421 wuxuu shaqalay ciyaarta naga dhaafurta kuma soo hadal qaadaayo waan heshiinay waan soo ogaaday inaad gabar tahay 100% inaad eero gacalista fiid waan shaqir isaan waan shaqir isaan oo ala ala ha salaam fiidni ma tayee wala soo abanaya wallahi sort iska hanay hadda shaqir ciise cafidid hanay for my life wallahi baan ku salaamin hata waan ku ninka haddii cabaalkii hadda ina iska adiga ilmuhi war u soo yaday dhalada ku dhashay war jara oo yaday dhalada ay qos war magnuud magnuud dhalay ba taa war qawada war qawada war qris ba taa qris kala shagaba adiga nacalad ba hooyada ku taale dir musurka fiiri qarisid musurka da haysta hooyada adi dhaliga weere qos ba ku sawirkayga ma ina ku wasa doonaysa wallahi waa qarisid kamar ma ku fura kamarada dalfadeeda ma ku tusa hooyada wasi naagir naagu dhala abaa ku wasa war qarisida inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war maxay tahay raggan markay gabdhaha kaamirada ka wacan iyagu qaawan si wacay maxay tahay ninku gabadha markuu cabaar xidho xidho kadib isqaawiya waa maxay raggan iyagoo isqaawiyo fariga muraxda kaamirada si wacay waa xaalad gabdhaha la wici karin ya waa ka case haray joji waxaas maya maya dadka tusi daayir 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 dadka tusi kaysa kinter kufurta billahi ila jabakar yamiya maxay daalin soo qaawiyay oo maqmus qaawiyay kadib naagta wacaya sooti gabadha markii la xadxadto loo sheekay kadib xoogaa dhac la sii jiray dairo waa laga tegey waa lagu bilaabaa war waxaan iyagaa maqnuuda ah iyagaa khaniisi ah waxaan waa khaniisiyo iyagaa khaniisi ah wuxuuda bay dadka dad kula mareysanayaan anaada waxbaan war hadde kaamerada ku aadi bal kaamera ku aadi hal marna tus waa ka waa laga xiraa waa ka waa laga xiraa oo saaka ka biiso ama waa ka waa laga xiraa waa hadal soo dhigay garaadka soo garaadka soo laad waxa soo dhigay tele war inaad soo meedegin war isuga dabaynaadar isuga raadar dayro nacalaa hooyad ku yaal karaa shan daqiiqo galbada jibiriyay orne hooyada iyo deeqay deeqay dhigaysho dhilay dhilow dhash nacalad ba hooyada ku taale niyo waa hooyada waa hadal ka dhamo ugu tarash xisaaq hooyada adiga ka xayn hawta ka xayn caasa garbash waa dhilay dhilay dhashay way waxan iyo khaniisa.
kadda ma weena baan ku wareeyaa hadii kale iskeeba qalbada may tahay hadda deeq u dhaaf adkaatay la hawla wala quwwata illa billah waray aniga daahiraw ana la hawla wala quwwata illa billah alalim alazim la hawla wala quwwata illa illa al-hayy ma gayn free waaye free ku jiraa waxa waxa wasab kiiro war hada wadaga sawir ma nooshay wali ma nooshay wali ma nooshay wali ma nooshay deeqo وداقه ولا من نشاي يا مرحوم لا حول ولا قوه الا بالله يا مرحوم غلدان يا مرحوم غلدان يا مرحوم غلدان لا حول ولا قوه الا بالله تيك توك واش كدا تعرفينه تيك توك لي قطع السوشيال ميديا الى ربي وشغال شغف في عم الى شغال شغف عنه سهل لا حول ولا قوه الا بالله فيسبوك مسكين قلنا فيسبوك يوتيوب ما نوصل دايره واتساب كي واحد سامع دايره ماشي فيسبوك اكو قري ما عندي وقت تري ما انت سو عليي ان الله في لسه شو باهنا سي دكي هلبر يوصل نقدان والله بالله والله والله بالله والله انا وحن عاديا واروحها كدرت هو شاكر عيسى عيسى قرن جحم بدر ايمانك الذي كي قادو جحم بدر عيسى يوسف عيسى قال شي يوسف علي وام قرايه ورا ودك دارو دغ وينايو دور سري انا قلت ما عندي ما وحارد نغ راد لي سبحين شرف اللي وتي اوكي كاس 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 اوكي وربع شو انا ويا لو سو درحتا وا 4.5 دقيقه حقات ما تدور علي ساق لو علي لي حد سوقل لو سو علي دد ما حد سوقل لو سو علي لو سو علي بلو ما دغيسيب خلاص الكوي يلا بلو داير كوي لا بنو بلا بالله عليك وحي ليه انا والله دار ما شي 20 ولا 4 انيا لوداس انا ودعو اني اساقو توكسانيا تاس حق لقى عاديا تاس ابو درن ورانا هو مسكين ددك بدوباتو داي مدحويني اساقو توكسانيا bal eeygan gaajaysan arka bal eeygan gaajaysan fiiri ilaah baa ku dhaari oo gaajaysan fiiri salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuhu walaalad ku salaamayaan hanay walaalay hanay dhamaan duriga jabalada ku dhaqta neba duriga ku raali gelisay rabta wal meel golaha ku raali geliso iyo qadas qabato Soomaalida Soomaalidu dhan dhexdooda in ku raali meel walaal macaan ay soo direen anay ku dhayn hanala soo hadal hanana raali geli dadka hortooda ku raali geli hanana ninkaas wuxuu ku sheegay diin gubeedka in gubeed ku dhaqay bilaabalka ayay sharafta iyo karaamada wala daad daad qadu yeeshay dhowr jeer daad daad badisay ku soo kala qabtay walaal waan ku raali gelinayna hanay duriga wala wada sharaf leh walaal qaali please walaal hanay codkayga walaal dad degaysay walaal ila soo hadal walaal macaan walaal duriga dadanow midan walaal ka dhashay wallahi walaal ku xilmayhiin Soomaado midii soo weydii dadka walaal dacayay oo la kaftaba oo deelka social media laakiin yaa Soomaaliyeed inta doonto walaal dadka soo jeedii walaal maan waligaa badisay waan ku raaligelinayaa walaalada dambiyada hanay dad kortoodana ku raaligelinayaa walaal habeenna insha Allah bilay kale laakiin codkayga walaal hanay dadada ma qashin please walaal isu tuuray kuun ku tooyay walaal qaali ورا حاجه كده كل اللي انك ساوتو غياوه الرياس مرعوي ما كان لك قد كي احفار يا برجالو قول قول له شيء قباهن اي قباهن اي قباهن قاعد يزين ده نقص في تيك توك حنا كيره ده نقص ون وحوري قاعد يزين كنتي و خرتي ما حدان قال غيرشكيدي قاعد ده كبحان كنتي و خرتي ما حدان قال غيرشكيدي عبد الملك emin kama mabmuu ruuxan laayn ilaahay waxay irsaaqad waasaca mufaqa xalaal ka tuugay ma hadaan soo galna meeshii dawr sigmiya soo galay macaawad wareey Elias ku buraad assalaamu alaykum hanay inaadero setahay kulli iman garaneysid ayaan halgan ba leeyahay tiktokarad baan ahay marka balcaawo daarood baan la ciyaarayaa oo isaaqnimo kula ciyaarayaa wulina game aan ciyaarin inaadeer haddii caawin kartid garab istaagaaga waa kaaga baahanahay magaciinu dhan baan ku ciyaarayaa waa ku kaadee waa la ciyaarayaa ayaa madawadna waa la caayayaa bal maxamed cali oo adiga deeqayso odaga daarood ugu weynaa waxa maqashin iyo waxa aqal wax ka qabtay ilaahay qaadin weey ku socbal ku socbal halkaan gaartay wax ka qabtay iimaanka allah idin ka qaaday sawir si heer caalami international beesha daarood
daaroodka ninka ugu iimaanka daran shiilo culay baan weysta dhifiq baa ka iimaan daran imaan la-aan baa ka dhacday meeshaasharafdhibatay sharafa dhibatay wayay way dhifiqow sharafa dhibatay warbahasho ila lacagta lee waa haddii la dhihi lahaa masaajidada ilaahay baynu tegaynaa afarta habeennimo labaatan dolar baan bixin dadku meel kale istaagaan la wadaa kyu taraaso waxaan dukanayaga leexda kyu kyu masaajidda masaajidda ilaahay show lacagtu waa balaayo ya kusoco waa iska day hadda hana maqaliis baa waa joojiyey samogi hana maqaliis baa waa joojiyey hana gabar caadi aan arkaa kusoco kusoco waa joojiye kusoco lacagteeda wey lacagteeda kusoco lacagteeda lagu haystaay ator bada kala maxbuuska qoliska saadaaga adkaatay si toos siida maxbuuskan kala naga kaxayso siida maxbuuska waxa weeye ana ka masuuliyey meeshaas ka fadhiyay ka daayay gowdi cala cali saad iyo gowdi cala cali soo oynaysay madaxweynihii baashiisa ayaan halka gabadhay madaxweynaha u doorteen xaaladeeda halkaasay maraysaa madaxweyne lacag la-aana madaxweyne shiida war wey dinaysaa naagta waa naaqabaltiyey gadaafa yaa laygu fogeyn arrinteeda wartaa waa tii dirleh waaiska casaynayaa inaan qaylaan rabaa waxaa o dhan maqaylada siisiseen inta maanta inloo joogto waxaan ka rabaa 3,200 qof 200 qof inay subscribe ii saarto nacaleedi ku ooli weyso maalin kasta waxaan leeyahay subscribe saara labaatan lixdan ii noqonaysaa iyo labe 200 qof awdhadu saxasaxa iyo war entertainment baan idin hayaa musadalkaan idinkama dhammaanayo aan maqlaayo waxay ahayd codkaas yaa shiday aan maqlaayo deeq maadiya waxaa shiday boqortooyadu dhashay aa garanaysaan shalayto calankaas akoonkeedii waxa weeye ay u weydi daaro boqortooyadu dhashay kuwinhana boqortooyadu dhashay aa garanaysaan shalayto calankaas tawxiidka ku qoran yahay kuwaysay akoonkeedi daahirow intaanaad ka bixin waxaan doonaya inaad 1 minute aan in yar magaraasaa aan wax yar waadixiyo war subscribe-ka subscribe-ka ii sameeyey 120 qof wuxuu ka yahay inactive
بقول لما تيجي نقل دبي جواش بونسية إيه جاك يا سود يس صار سبسكرايب يلا كم كبدة بقر سبسكرايب كوسارة إن وروح ما أرجع كذا عي وروح ما أرجع عي ما كذا مركزي سوقته إيه ها وحنا أركي يقول يروح كاسي يكون سنين قول كيس شو إن وحوي أرتع سؤال بدوري ضد كين هو واضح يو إن أه مانتا إن كيس الشو يو إنه ما يروه طو عيسى غلتش كم دي هاي ونسينا يي أيوة حي سوقريين هوية وهي الخنيس بسوقري إن ورا ده يدونكو سنة من بعض لحظة وين أنت يدي وما دو عايشين وضد عايشين وواحد كوري ضد كي يوم مضي رشح سعر بس كنا عايا يدونكو مركب حال هاي السنة كنا السؤال ما شو طالع يقلو يديني وين يير كيت تجي إنه صار ده في أدوك محال هاي ما تقبيل شرف له وكرامة له وكرامة له وشرف له لا ذا هي الخنيس أدوك محال هاي ها وين لو يديو سؤال اسمه يديوي وماش طالع تيد الله بعض وحلو عدينا يا هوية يدارض بعض هنا وقبر الساقوي وانا قبر الصوماليا انت الدفاع دي انت شرفت دي كرامة دي ادي ادي بمهاسيهن ولا شكرا على واجب انت هوية انت الدارض نقول باني قاحل بايقا سارن حرطة دان رقم عاي كرا وحلو رقم يجي كرا انت اللي يدته اعاوه هلقا كده جيسير السين عدد كوده اعايا ايه وحكو عايا هنتي دي ده يهنتي دينا الهي وابحيا أنا أقول جاي نطع لوقنا بمجرين وإحنا موديسن من أفلقات دي إنن صوماليات ورشح سحاقة وشرفية كرامة لبنواقعنا ونا أقوان دونا نمان كي شرعي طولها إنن تيدي بالعاي فيرا كوعاي إعاونا له داهر بانو قريه ماها أنك والله حداد أتان سيد ريها كأقبل ماي إذن كأقبل ماي نوع هنا وحوي هوي والله إذا كقبل بيتلا كل غا من الدرايد وضوب الله الغا هنا وإنن هذا الذي هو خنيس حتى هو خنيس جرحك سأراد الله هنا هو جرحك اتكسر كرتان ما شفته وإن الصوماليات أنا كل حسرة يا كل حسرة يا هذا كرامة إلى هاي إلى كغالي إلى رسول الله سيد شرفت كرامة سقى دينه والله ما لنا إذا كيرن هنا أنا جماعها إذا كيرن سبيت نيك أبغى تعلم ما تجلس على بطوله يا را وأفر حلو نوح باهنا أفر طاح حلو نيجي أبغى خنيسير بق وقوة برة يعاء وهالكا وياسين ديرة وإلياس وطاع وهالكا الله يدين كجبي وده الله ينكر داري معنوه يوحيهم بق راح عند الله أنا هنا ننجر حكي الساء وعلى دير وهاي بروق قرنا يدين كير ما يجرى هوي نقطي يوحى مخنود كاسين نقطي وحلا يدين كير يماها راح عند الله يعني نيو أما أتكلم شهورا لا يعيشا أما فيف دمبا لا يعيشا أتكلم شنورا يعيشا أتكلم شهورا كيني هورا كوا أتكلم هذا ده إسراء بيه ويا دقي سكوت يقدر بحلي دتك مركا حلنيه وحليها بدتك موت كسب حان أنا من واحد واحد قل دمبا كوا هلا ما هذا كيا هذا مقرناه أيوة هذا كم دع أري واحد واركا هيقدر واحد لك وده عمره هذا ما يستوى دارت صوقل دارت واحد كهرباء حكرية ما نطلع هيسو أنت حلا يجي ما وروا كده ما هذا هنا بيسي أنا واحد كويس ده هنا كويس ده هذا كويس هذا كويس هذا كويس ها أنا وبس هذا أنا واحد واركا أفك إساق هنا ده كهالدين إساق قرن ميل بقى كوجر كش كشكستان كم دعوة ننعبه إيرك كوجر بركة ننعب سن إيرك كوجر oo hadana dhahay hadalkoodi maanta ay cadaaday hadii xitaa ay khaliis tahay waa gabad maabo yamud bukhalla yamud muuno bukhalla dadka dumsta ku dhahay shaakir isa ay wacyo oo telefoonka dhaminay shaakir wuxuu leeyahay inta ka soo baxay daahir oo ida ايه
22kii ninkii waxa weeye intaad inta qalaashabeel ku balamaysay ay guysay horta anigu ahay oo ku salaamaya dhimaahan inta ka bacdi inaad aragto fikirkaaga taageersanahay anigu fikirkaaga baan taageersanahay anigu maalmahan waxa weeye anigu doodaydu ay ahay wareerkii saaqiyaan la ceebayn wareerkii waxa weeye inta qana boqortooyada ahaa yaan la ceebayn wiilasha yararka ay caada qaatayaasha ah iyo lacagta intay cunaan luqyaha gelaya ooyaya oo waxa weeye is heerka ceebayn heerku waa reer weyn dadka tiktoka jooga iyo reerkii halkaa saaro dadkan tiktoka jooga waa caada qaatayaal xaqiiqdan ku sheegaya waa caada qaatayaal reer walba rag baa ceebeeyey reerkii reesh isxaaq rag baa ceebeeyey caada qaatayaala ku haya meel walba la taagan khaniis baa noo ciyaari jiray inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun war waxaa ka war wax la qaadan karaa war dad waaweyn oo muqdiriina oo rag applicationka dhan u jooga baa waxay ku leeyihiin hal sano khaniis baa noo ciyaaray okay hadduu kuu ciyaarayay oo ay dhacday oo ay wixiiba dhacday ama dhahnabee gabadha in adeertiina oo garxajiska oo inaayaheedii iyo qabiilkeedi wax walba la yaqaano walaashiina in maadaryaalo macaanow idinkoo waxa weeye aan caayin oon cadaabin xataa mamuud maad ka gashaan haddii xataa wax cadayn ilaa ma haysaane xataa mamuud maad ka gashaan ma iska aamustaan xataa maxay dhibo keenaysaa maxay cayida iyo lacagtii laga qaatay iyo reerkii ceebtiisa iyo waxaasoo dhan maxay reerkiis ka daba wadaan su-aasha aan qabo waxa weeye kama dhacow war reerka inaa yar macaano kulli adaa hadda ka nool runtaa kuu sheegayaa reerka reerka babaad u baahan yahay inaaya kama dhacow waan ku salaamaya rag baa iyiaa salaamaya war atora badha anguna adar kuma garanayo weligii kuma arkin xaggaad ku nooshahay wadankee ku nooshaa hadda amerika ku noolaa kama dhaco amerika ku nool laakiin waxa weeye tobankii titag wuu cusbaa beri aan shanta bisha isbalabinay oo dhalinyaro anyad utasbirirnay anoo weli koga xajis la nool baan anyad isqabarnay dagaal baanbalansi baa dhacay dhib malahan waa luuqankooda hadlaynaaggeskulaynaa markaa tiktok anugu idhaahdeen runta ilaahay baa fiican uufu bilcahd in ahda kaana mas-uula baa ilaahay yidhi warnigow kulidii ma faanayo raggii hore ee de sharafta lahaana faanka iyo magaranaysaa faata bakda waa necba waniyow nin dee waxna iska celin kara oo wax iska celiya magaranaysaa baan ahay anugu marka kulley haddaan kula ballamay uma malaynaya inaan kuu jaray inaadeer baris nadaan kuma nooli meeshaan ku noolaay oo meel u dhow baris laba saacado bay u jirtaa haddaad si fiican u garanaysid de kumanaan kaloo maadarada reerkiinaaba de waddankaila jooga oo magaalada ila degan maad ku waay usoo ballamaysid maxaad igala ballamaysa adugu waay taasanwaamaadsantahaygabadhac waa sarkhaab buu yidhi oo reerka ma matelo waniga horta reerkan u dhashay inaad erday oo loo dhashaa dhalashadan hadda cid iga saari kartaa ma jirto war horta dhegeysana bal sugsug waxadeeqeysood bay dhahay ha deeqow sarkhaan haddaan ahayna inaadeer dee adigu ima yibisid kaalama doodayo kuma odhanayo sarkhaan mayhi ode qof inle anugu ma yihiin ma fahad laakiinse kolley ragaanu sahayno oon maadeernahay baad wada sheekaysataan sida ninka shaakir ciise oo kale waxaanu isku haynaa wax kale maaha waniyow duqunnimada iyo dayac xumada iyo dhaqan xumada aad isaa kula dhex jirtid inaad kadaa baan uleenaha reerku kala qubaa isku diraa waa munaafaq hable isaaq buu caayaya waa kaa hana caayaya isagii baa caawa naftu haysaa dhowr habeen seexaninaadeer waxaasi dee adiga waxa kuodhanayaa wax walba waa tahay qof walba wuxuu yahay weya kaanuu kolley dee sharaxaad uma baahni in la yidhaahdo kabadhaca waa khaliis iyo waa saan iyo waa sarkhaan iyo waxaas inaad dee sharaxaad ma gasho waxaas magaranaysa wax laga hadlo maaha oo jawaab ma leh marka waxaan kuleeyahay inaadeer anigu horta nin isaaqa baan ahay weliba waxaan ahay isaaq laamaha ugu dhaadheer ee ugu awoodda badan labaan ahay nin ilaahay xiniinyo siiyey oo afar xiniinyoodabaan raggu labay sheegtaan anugu afar xiniinyood baan ahay marka inaad kolley anugu ra'yigeyga ku socdaa ra'yi qof kuma socdo ra'yigeyga ku socdaa maskaxdeeda yar waxay ifarto waan qubaqasaa saan doonaan u dhaqmaa laakiinse inaad kolley anugu qof yar ma daba fadhiisanayo ma odhanayo hebelow maxaa tiri maxaan sameeyaa caawa ma odhanayo marka kuwaas inaad waa dad loo taliyo oo inama yar maskax ka haystaan
nimankaas aanu noos haynaa maskaxda ka haysto waxaanu isku haynaa waxa weeye wareerka sida ka daay wareerka sida ka daay oo niyo reerka dawarsiga habeenkii iyo niyo cayda maalintii ka daay maaytaaya habeenkii luqeedooda gelayaa waa ku tuugaya ila soo hadal inaad eeray waa ku bareeyina waa ku waxaas inaada waxaas aanu isku haynaa deeqow haddaad ifaami doontahay wax kale iskuma hayno wareerka ceebta ka daay waxaanaanu dhaqan u lahayn oo aanaanu ab u lahayn oo aanaanu sinji u lahayn ayay inaan tiktoka keenay ummaddii ilaahay oo nacaysa habar jecda dawarsataa habar jecdaa keena bal amiir u fiirso bal ilyaas u fiirso bal yaasiin indheer u fiirso bal ciise qalanjo u fiirso bal kooshin u fiirso ka la yidhaahdo bal inaadeer kan burcu tif huura tif laha u fiirso bal dadkan u fiirso laha ilahay magu wuxuuba waa isku raas waa isku reer waa qoys adoo baad waa qoys ilaahay sidan ka dhigay marka anagu ma dawarsano habar jecna waxa weeyeni afar nin oo walaalaa hooyada dhasha weye oo sharaf iyo karaamo iyo dhaqan iyo rag iska celin iyo rabbi ka cabsasho iyo wanaag iyo sharaf baan ugu yaqaana daabshiil baa naga dhashay indha deeraa naga dhashay ragga adduunka ugu magacyada waaweynaa naga dhashay boqodbuur madow baa naga dhashay inaad dad dawarsada ma nihin dad baahan ma nihin laakiinse qoloo hadda tiktoka joogta ayaa waxaa la baxday baahanayaal tuugsadayaal ina gumeeda oo maalin walba inaad godobayna geliyaan godobbayna geliyan godobtayna gelinayaan waxa weeye reerkii way tuugsanayaan tuugsigii baanu kusoo caayaya dee markaasaanu doobyayna anuguna waxaan leeahay waxaan isku haynaa nimanka war ka daaya reerka waxaanu dhaqan iyo sharaf iyo karaamadiisa ahayn hana sheeganina xataa nio dad kale sheegta waaba laabta iska garaacaya habar jeclaana waana dawarsanaya habar jeclaan ahayo waan dawarsanayaa baa isukay qaban weyday taasaanu isku haysanaa ciise riyoole eyaa indha yare yaasin indha yare ninka layaa kooshi ninka layaa burcuraggaas waa fahmay waa habar jecle kula yihiin si wanaagsan hadalka waa udhigtay waan ku fahmay awla ma ogeyn hadalka maanta igu warray si fiican inaa udhegaysto ninkaa la leeyahay kan ruufyaanka ee la leeyahay muxuu ahaa midkan bidaarta leh ee deriska ilaa niyo magis muxuu ahaa ha shaakir ciise shaakir ciise muxuu kaa rabaa asaga igu kaaxantaa shaakir ciise waxa weeyeen adeer horta waxaa isticmaalayay ciise ciise waan maadar naanu ishayno oo aanu isku hayno arrimaha reerkayga ka daaday sharaf darada ayaa isticmaalayo waa kadee shaakir waxaan kul waa qof la isticmaalo lagu yidhaha isaga afkiisa ka yidhi hana waxa igu tigay hebel iyo hebel caya labadi wax baan kuusoo diraya marka qof la isticmaalo inuu yahay isagaa isku cadaynaa wala soo isticmaalaya wala isticmaalaya isaga inaada kaas isagu naf ma leh kaa isaga waa bahdilayaa hadal baa ku bahdilayaa waxaan ku bahdilayaa inaadeer laabtan iska garaacay reerkan ahay baan ku bahdilayaa inaada wuxuu yahay baa iska yar isagu wallahi waa bahal bahaluula libaaxa wuxuu ku bedeshay in adeegsi inuu caayo nacal waxaa waa baahana weeye waa shaakiraa la yidhahdaa wax ku ninkisaa ha libaax si toosa si toosa ninkisyadaa ku qurmay bac bay ku caarta anaa noo sheegtay ana waxay tii bac xaara u saaran daraaga dhexdiisa niiska ku qurmay hadda waa in la sameeya waa in la sameeyaa sidii xalliya nin in lasoo saaro waayo dadka waryaa hadlo waa in lasoo saaro sidii xalliye loo soo saaray inuu ragga lacagtooda daayirada ku noqday rag ka taliya ama la taliya sida shaakir oo kale inays hadday wasaq la yihiin inays kustumaca soo gadan kustumada noocay ku fiicay waxyaalahaas nin soo saara loobaha inuu soo baxo tigto waana samaynaynaa si toosa wallahi waa samaynaynaa wallahi waxay nagu qaadanaysaa saddex beri inuu soo baxo ninkaas isaga laakiis qofku noqona maxaa cadiyo maxaa cadi madaxweynemadaxweyne waataa moogtahay adeer uma booskas qaadanti nin wanaagsana waataa ma hadda ogolaatay wixii markaas soo jabta shaakir ciise shaakir ciise dii waxaan sidoo sameeya wasaq lagama reebi karo shaakir ciise wasaq waa daan aliso caaw deeq markuu soo jabay kiis buu ku jiraa mogta in la badbaadiyo rabaa madaxweyne uu leeyahy madaxweyne shalan ma ahayne ma maantaa noqday aad iyo aad kama dhaco yow aad iyo aad horta nin odayaa tahay waa ku dhegeysanaya caawo dhan weligay qof soomaaliya kama ma dhegeysan arrinka anigu anigu waxaan aaminsana marka ana marka aan ka hadla ra'yigeyga anigu hano maanta go-aankaan qaataa waxay tahay anoo hurdaa dhabad ii timid waxaa igu tiri maanta laga bilaabo hano dulmibaad ka gelaysaa hano waa gabar soomaaliyeed waxa dhibaataynayna waa kuwiisa waxeeda cunay faraha ka qaad gabar ahaan u ixtiraam waana gabar xaqiiqdeedana waa soo helay marka ana maanta saakar waa caddeeyey haddana waa caddaynaya gabar soomaaliyeed oo hano la yidhaahdaan aqaanaa qariis ma aqaano wax la qoso ma aqaano shaqo kumalihi sidaa shalay ula tacaamulaya ula tacaamulayaa
بلوغ او قري ماي او البلوغ ما قري جرن وانا ما انا توك سجرن لكن حاله قبر واي الما ده الريال مركا عيط هذا ما عيط هذا يقاني سنقن ده قصده وارن تاجي سهو صار قوله الله يناري هانو انتي ما ارتعي قسيسو وانا حالنا انا دب دم هذا اللي قاقا مغلن اسئلالي اسئلالي حدا كبعلي كانوا يكوكو دعلي متكر يكوكو دعين هذه أدبان إذا سلام يا أنا أفتح هذا هولا بدم بعمر محمدو محمدو نادر وكان قادر نادر أدبان كوس سلام يا محمدو نادر وحوي نادر محمدو أن رجع الصوماليات يو حان نو دردق نو لهان شرين ورجع أو ياشين كشكين شرين أو أبي ياشين كشكين شرين بارني يو نادر تشيل كمان تجوع تيك توكا الصومالي ذا نادر كشكين يا نادر بالله بين كوكو داري هدي حتى بلاك هدي قفك أو ردوه أو نوع الوش غير تاس أو نقض حتى ما إن البومبون يا با ما إن لجسك يا با ما إن هذا الحياة با سو ما ها إن هذا ده يسقى إله بالله حساب تماية سقى يفتيس اللي شد عليه سو ما أو فرع له قاو أو نا أوكي ها أوكي ها أوكي سو ما هذا ده فيو ها وردة ده فيو ها بومبون يعني كوي دور سنة عيال دور سنة ما يقف كان دور سنة يا قف كان دور سنة هنا قف كان دور سنة يا أدون آخره إلهي هرتي صوح إيمانا يا سقو وتشي قال غفي قي وتشي سن قف كان دور سدها إلهي هرتي صوح إيمانا يا مات القيامة سقو وتشي واحد كديك سو قدعي وتشي كفي خوي ما بعد خلني قف بعها قب معها ده كان ده كان سو دري ده على سو ودياش أبغى أنت كاسوين على واسع زاكته حتى سوك عي ودياش أنا كاسوين ناو دارو من حال حاله سو قرطو انا سري هويدينا waxay ahayd kuwi tagsiga cad lagu kireen jiray ayaa ka daramba gaboosana oo waxa kursadu u caytabay iyo wuxuu ku hadlay ilaahay ku kiri wari weer baadiye hal haliskay ugu qoreeyde waxa loo soo timaamay TikTok lagu yiri hablaha lagu caayay oo halkan wada ka bilaabay inuu hablaha ku caayo wari wari hadu aba ka dhacay wallahi saaki saaki ورا حاول راح حسين ما يبدأ بتجري ورا حسين حاول نبدأ بتجري نبدأ يحاول راح حسين أنت كبر دعوة وين قري ساعة أول شيء أنا قلت درج صوت إن شاء الله نيو أنا حاول بسفرة عشان تكتب أفجوري لا بس مركا هاي غرب غرب شو نعي ام حاودي ده حبيبتي ملي سمسمي حاودي ده سمسمي واه قبر في عانه ابا زمزم قبيل وحاجر في قبيله وحاجر قبلها زمزم عمل ما عرفت رادي وواشاجر مفهميسا زح مركه ما دامي ايد انا انا دلتي هذن ما افتهي مليون زمزم نادرتي واي ابسولوت لا انا قبيله استني ما هو تمره وشال سمسم ايد نفسك وشغتها دقيقه هرت عن مليون حقو هاي قبيله وهيستا لك دفع سؤالك ودينا دقيقه سمزمي سمزمي ما ما يجي انا على كنت على ما يجي ما يجي سمزمي كان عم سبوت قال عليك جوك جوك 666 هرت مليون كم عينا يعني هرت مقت والله بيمكو شيغاي مركز ان لايف كيغا فورتو انت سو كنا قفا ايماتا زح دفع انت مركز سؤالها اللي قو سو قادر دي ولاش درع بعد تهود دولف اكتكت انا كومي هيلني ما فهمتي واه شرا لكن احنا كاي احنا قسنا قول كستو ان لي غاينا او ناغه سو فتم حق دخ فدسا اخوانا لا لا انا غاي يدي يا كو انت والله دار امري انا كنت داونه هاي نو نو خل انا جوك سارنا يا
مايا مليون مليون هال قلوى مليون هال قلوى عندنا مودة كجت ما قمت قصدي ولا شيء قل كوا قل كوا قل كوا قل كناكتن أمل ده هاي أبوف سر عريض كذا ولقي مكرن أمل أمل ما هن وريا أمل ما هن نا أباي ده هبارك جود عي ناس قصدي عي أبوي نقدر وطلع قل كوا أبا قل كوا دقن قل كوا وأقول كي دراد أو ماجلس فوق هذانا وامدك المليون مجوج فيري لكن مليون مجوج لكن مليون مجوج فيري زمزمي مركي ماجل لي كده مليون سواق بسات مليون مسارنا مركي دم بيمات سواق بسات أوكي أنا خلده قال كي يا لهاي مركي أبا يا لهاي أبا دقن أبا يقدر أنا الصبح مقعد سواق هذانا يعني أنا لوك سواق تعرف شيء أنا وارف في العين طفاري أنا بوا إنت قال سمسم أخوانتي هدي لو كرفة أوكي ماشي هويدي سيلك حيدك قال عندي لا شرموت هني حرتي سمزمي سمزمي حلو حلس قيرو يعني لسعين قول كهدي ما يجلس قاتو ناقان هبره ما يجلس قاتن قرحنا يوفا أنا ناقان يقرحنا ما يجلس سمزمي يا ماك نوقو قاتو متقانا أنا كهوية دارو في مركان برسنا يعني فهمي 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 أنا بقول كهذا أنا ماك مكتة ديت بلوك ماك بدك ليش أنا كنا حنا أنا لاندير هو كل شيء لاندير ياش ماك أقوى ما بحب والله بالله عايز اسمه بحب وحير وحير ما نطلع مليوني وحير وإنا سمت ملها الدوين جاي لما هلنا نطلع وحير ما هذا أبا عموس وكبري هذا الدعوتي وحير سو هذا ما استمعت وحير هذا ما استباي وهذا أبا أنا كذا مو ذاك قالنا صاب لا وزمزم صاب لا ودعوة صاب لا أنا وحنا كحنا أخسنا هاي حبرهان ووينكا waani idali karo mike ugu qaadanay walaalayaal mike markaa isku qaadanaysiin horta markaa waxa dhahdeen in hebel oo hina waxa iska leh heblaayo farxad maxaa qosolna waxa iska leh hebraay quruxna lagu faana naagta aniga qurxoon oo maxal dhig jir daarooda ama se hebel hebel ah ii sheeg horta waa su'aal dhaw ah hawiyi hata kuma jirto naagta Soomaali ugu qurxoon adiga waay thank you hawiyi hata samaha marka hawiye nin isbedelaha hadduunka qurxoon yahay naagii hawiye ay dhaleen ma adinka gaar horto su'aal ragii naaga isbedelaha ay ka qurxoone adinkoo naaga u dhashay game ka adeelaysiin maxaa markii sheeg game ka adeelaysiin